madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Xeebeed Berbera ee gobolka Saaxil ayaa saaka dafray mashruuca biyo ballaarinta Berbera oo dadaal badan lagu bixiyay sidii shacabka gobol Xeebeelkan ku dhaqanay ay biyo nadiif oo ku filan u heli lahaayeen taasoo xukuumadu dhexda u xiratay dadaal badan ay ku bixisay waxana madaxweynaha ku helinayay kormeerkan iyo xarig jarkan xubno kamid ah golaha wasiirada hoggaanka xisbul xaakimka kulmiye madax dawladda dhexe ka tirsan maamulka degmada Berbera iyo gobolka Saaxil mareeyaha wakaaladda biyaha Berbera mayirka magaalada Berbera iyo wasiirka biyaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa iska doomaray ahmiyadda biyo ballaarintani ugu fadhido shacabka xeebtan ku nool isla markaana iftiimiyay himilada biyo ballaarinta ee mustaqbalka maanta oo ay tahay 12kii bishii 8aad 2024 waxaynu halkan ku xadhiga kaga jareynaa mashruuc aad u ballaaran oo weyn oo ka kooban 9 ceel biyood iyo 530 km ayaan halkan xadhiga kaga jareynaa mudane madaxweyne muddadiyan xilka hayay waxay ahayd sanad iyo badhka markii aanu joognay waxa noo qabsoomay mashruuca intaa leeg oo ka kooban 9 ceel biyood iyo 15 km codsi badan oo maayirka iyo bara saabka iyo wasiirka oo aanu kuulanimay markii aanu aragnay biyaraanta magaalada ka jirta awgeed waad naga ajiibteen aad iyo aad baa ku mahadsantiin inaad magaalada biyaheedii la laban laabo halkan waxaan maanta furaynaa oo insha allahu gacantaada ku furi doontaa 530 kilomitir oo beeb ah magaalada waxaa laan jirtay laba weeyo kaliya biyuhu ka soo galaan dubaar iyo faradeero iminka weey saddexaad baa la soo kordhiyay oo magaalada dusha ka maray dibadda galbeed ka soo biyeeyay magaalada 530 kilomitir iyo intaas oo ceel oo maanta wadaba ceelashi ceel dheerka haya 200 mitir baa ayaa la qoday walaal 6 baa la qoojiyay 80 anigu intaan joogay hore iyo intii dambaba waan u hagar baxay intii awooday intii aan heli karay haddana kuwa kale inaanu ugu daraan runo sababtoo ah Berbera waxaa eeb ina ku ah magaaladii ugu weynay dalka ee dhaqaaluhu ka soo gelayay inay biyo la'aan iyadii wajaalaba awooddan saaray sababtan awoodda u saarayna wax kale maaha waa labadii meelood ee dalka dhaqaaluhu ka soo gelayay biyuhu aad bay ugu fiican yihiin intii dalka laga qabtay biyo macno leh burcay tahay oo aanu mashaariic iyadana intaa lay gelinay boorame ayaanu iyadana qorsheynay 20kii sannadood oo soo socda in biyaha maanta la geliyey oo ka badan 13 milyan oo dollar inay 20ka sannadood soo socda biyuhu ku filayay burca ayaa biyuhu ku filayay ceerigaaba ayaa iyaduna ku filayay sistamka inta aad joogtay dalka 7 sannadood biyaha baahidii biyaha 80% waa la yariyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa sharaxay waxyaabaha xukuumaddiisu ka qabatay baahiyaha biyaha ee gobolkan waxay la tahay biyaha Berbera iminka jooga toobanka sanad soo socda 3 laab baa loo baahanaya haddii intana u hayno 10 sano gudahood haddii la haydhaahdo intana 3 laaban baa imanaysa dadku marka Berbera loo eego waxaa loo eegaa Berbereysha ka degan horta Berbera imisaa degan baa loo leeyahay Berbera biyahan lama siinayo afar barka waa inuu container si biyaha Berbera bilcabi kale si qaadanayo xoolihii baa dhoofaya marka waxaa jooga warshadihii oo hadda bilowa oo warshad waliba biyaha Berbera ka degan u baahan yahay ugu yaraan badankood ay ka qaadayaan marka Berbera kow waxaan dadkee la qabtaa waxaana qaranka mas-uulka saaranta horumarka qof walba muwaadin oo Soomaaliyeed intuu baahin bay Berbera u baahan yahay dheeraad kuma leh iyaga waa lala qaybsanayaa dhulkii biyihii daaqii inta waa lala qaybsanaya waayo culays international ku dhacaya marka waxaan Berbera loogu dadaalay biyaheeda iyo layrkeeda iyo wadadeeda tee waa caalamka in loo qaybsanayna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa shacabka degmada Berbera ee gobolka Saaxil ugu bishaareeyay in qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyay adeegyada korontada layrka ee magaalada Berbera ee bulshadu isticmaasho baahi weyn ay u qabeen inay helaan layr ku furan oo joogto ah waxa la mid ah layrka layrku in badan baynu ku rafan layrka in badan ayaa lagu daayay layrka waxaa loo wareejiyay in uu suuqa horti ahayaan baacmisa baa gacanta ku hayay dadaal dheer oo dadaal badan oo laba hadda iyo dowladda dhexe iyo toosaba maanta laga bilaabo bishan laga bilaabo ilaa bisha bisheeda qiimaha uu maraya iminka layrka wuxuu ahaa 9.40 senti laga bilaabo iminka wuxuu noqonayaa 9.30
مدحينها جمهورية الصومالي لان ايه حاركة كتشاري دبودس لغو سمييي بريشكا كالادع او او دحيي بربرائي الشيخ او لديساي سيدو كلا مدحينها جمهورية الصومالي لان مدني موسى بيح عبدي ايه دقاح ديجي دسمها جيتك اسكو حرا بربرائي الشيخ او دسمه إيسا لابلابي ردوان عيديد اسماعيل اكيد ورباهين تقرنك جمهورية الصومالي لان مقالي حيبيد بربرائي.